waxaan aad ugu faraxsanahay aan rabaa inaan la wadaago dadka meesha fadhiya iyo kuwa banaanka jooga si intii saakay u soo kalahday soo dhaweynta iyo la qaybsashada farxadda walaalaheen agaasime saabey iyo ninka la yiraahdo idris maxamed idris waxaan leeyahay waxay ka turjumaysaa dadkan jacaylka idin qabaan iyo shalay moogta sharcigu dadka meeshan joogaahu dowladnimada iyo sharciga aaday ugu dambeeyaan shalay markii laydin raacdaystana waa idinka carareen markii laydin soo daayana waa idin soo carareen marka waxaan leeyahay ciddii ka shaqaysay oo cadaalad inaad heshaan waqti gelisana waa maadsan tahay dadkanuna waa maadsan yihiin intaa kadib waxaan rabaa waxaa la socotaan saakeen soo kalahnay eraboorkan tagnay waxaan u tagnana waxay idinaan soo dhaweyno walaalahayn shalana la eedeeyey maantana la beri yeelay wixii lagala kulmay eraboorka waxaan rabaa dadka meeshan fadhiyo inaan idhaahdo raalli ka ahaada waayo suugaanna waa lagu tilmaamay gabadha walaasheeya oo maamada inta ka hadashana way tilmaantay marka waxay ku tusay dadkaanu dad nabadda jecel oo horumarka jecel oo dowladnimada jecel inay yihiin dowladda iyo ciddii u shaqaysana inay garataa laga rabaa haddii hadda gara weysana waxaa la yidhi qof dadka bini aadanka dareenku dadka in la dareen geliyo sax maaha dareen qaldan in la geliyo dadka sax maaha adoo dadka wanaaji kale inaad xumayso sax maaha marka waxaan leeyahay dadkaanu buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo mucaaradad iyo siyaasad umaysan tegin maantay garoonka waxay u tageen inay soo dhaweeyaan dadka walaalahooda laakiin inay ku filan tahay rajayna annagoo xildhibaanadooda inaan la qaybsannay oon la taagnayn hadday yihiin odayaasha aan soo dhaweynay iyo hadday yihiin dadka akhyaarta iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay maantay munaasabaddan ilaa maantana fadhiyo marka waxaan leeyahay walaalahay soo dhowaada waana ku faraxsannahay inaad cadaalad hesheen waa ku faraxsannahay inaad dadkiina ka mid noqoteen adigoo ka tilmaaman oo dadkii shalay la tuumay maantana la baryeelo ah waxaan rajaynayaa marka inaad horumarka dalkiina iyo dadkiina oy ugu horeyso dagaalka shabaab ee socda inaad qaybtiina ka qaataan marka waxaan rabaa aadaa loo tilmaamay agaasime saabey shakhsiyaddiisa iyo shaqadii uu ka soo qabtay hadday tahay magaaladan iyo hadday tahay dowladda dhexe waxaan kaloo markhaati kanaa qaybtii oo kulahaa halganka lagula jiro kooxaha argagixisada ah waxaan sidoo kale aan markhaati ka ahay oo aan ninka uu kala shaqeeyey uu aniga yahay idris dalfac dagaalka lagula jiray halganka marka inaad ku horumantaan oo ku dallacdaan ay aheed in laydinku eedeeyo ma ahayn laakiin haddana haddii laydin bari yeelay alxamdulilah shukri internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah